waanu ka soo horjeednaa, waanu ka soo horjeednaa, mana aqbalayna anagu. maalintii shalay ahayd xukuumadda Soomaaliland waxay soo saartay wareegta ay ku sheegayso isla markaasina ay kaga mamnuucayso tagaasida ka dhex shaqaysta caasimadda Hargeysa inaanay u gudbi karin gobollada dalka. Daba wadayaasha ku shaqaysta baabuurta tagaasida oo maanta la hadlay TV Gaystar waxay ka biyadeedeen go'aankaasi ay soo saartay wasaaradda horumarinta jidheedka Soomaaliland, iyagoona sheegay in go'aankaasi loogu danaynayo shirkada gaara. Sacuudida leenii miisaanka leenii dhalinyarada waxa mushkilad Soomaaliland ku waa camalahaanta dhalinyarta. waxaan xasuustaa wallaahi wixii ka horreeyay 2008-dii Soomaaliland markay gabadhi foolato iskaroga jaarka hadii la soo helo lagu qaadi jiray. maantana gurigeeda hortiisa tagsigu maraya oo inanta reerkeeda ugu yarbaan tahay waan foolanayahay tagsi iyo jooji. deena tagsiga hadii intayadoo kaliyadeena soo fushaa dhakhtarka weyn la carar adnay la carar gargaari gee waanu geynaa bulshadaanu waa adeegnaa. waxaa dhacday in gabilay qof xanuunsanaya loogu gurmado ama uu gaariba ku qalimo ehelkii baa lagu dhaahdaa kontroolkii gabilay shideedu gaar ku qalimay kaaleyona qaad waanu qaadnaa. gabili baanu tagnaa, wajalaanu tagnaa, berberaanu tagnaa, sheekh baanu tagnaa, dacarbudhug baanu tagnaa, magaalooyin fara badan baanu tagnaa. waxaa dhacday marar fara badan inaanu culimooyin dalka loogu tegayay inaan caafimaad laga helo ama cilaaj ay gobollo Soomaaliland ka mid a sida gobolka hawd oo kale baligubadlow ku shaqaynaya nin sheekhi laanguruusalada iyo nahooyinku way ku daaleen, dhiidhiina way ahayd, fitis way soconaysa way maraysay. haddana anagu haddana baarkin yarsaa u istaagno askari dowladda hoose kartisa magaarigaga la hadla dhaca naga dhaqaaqaya ayagu dhalay muwaadin baanu waanu cashuuranay waanu dhaqaaqnaa ma sii eegno caburnin ma qaadno dhiig karnog ma kaco waddanka lama culuulo waan soconaa. aan ku soo dhawaada waxaa kaloo jirta in ay taa noo dhirtay taraafiggu haddii iminka meel lagu joojinayo waddan maris ama buug lagu jangaraynayo baabuurta kale way iska socdaan lakiin dukaanka si gaara loo cadaadiya keen buugaagi liisaydi ku gujiyo ayuu ka odhanaya waanu ku faraxsanna wadalkaygii. marka gobollada loo baxaayo idinka ka tagaasi ahaan dhaqaale intee leg baa idinka soo geli jiray? dhaqaale waxaa naga soo galaa marka magaalada dhexdeeda laga shaqaynayo waxaanu qaadnaa waa $3 iyo $2 waxba kama biiraan. waxaa laga yaabaa inaa bishii mar ay ku soo marto qof gabile doonaya oo go'aanbaaga oo lacag yar wanaagsan ka qaado. iminka anuu nin dhalinyaro baan la muuqda sagaal caruura baan aabba waay sagaal caruura oo shaniinta mitirka u weeye baan aabba waay sagaalka caruura waxaan ku biilaa dukaan yar. waxay guddoomiyey istaanka cadaani baan ahay waa aniga ee tagaasida ka tirsan cadaani waa guddoomiyahoodii. waxaanu ka hadlaynaa arrinkaa shalayta lasoo saaray inuu khalad yahay waayo ummaddu degmooyinka gobollada in la kala xiro maaha. gobol baad dalun yeelanaysaa gaarada halkan ka iibsanaysaa waxaad tegaysaa berbera gaarad ka sii iibsanaysaa waxaad tegaysaa burco lama tegi karo arrin maaha. ummadda miyaa la xidhaya waddanka miyaa lagala xidhaya saas ma suurto gelayso. waana khalad arrinkaasi in lagu dhaqmana waa khalad waan ka soo horjeednaa. run ahaantii go'aan kale xukuumaddu soo saartay waxaan u arkaa halhaystii oo jirtay iska hadlo ila iigiray oo macnaheedu yahay marka dhinaca kale ka eegno habar fadhida legdin wax ugala fudud wasiirka wasaaradda howlaha guud loo magacaabay waa nimaan waxba ka ogeyn ambaan waxba kala socon duruufaha dalka taalla. sidaynu ka warqabno xukuumaddii u horreysay ee ay daadihinaysay xukuumadda kulmiye ee uu hogaaminayay axmed siilaanyo waxay odhan jirtay udub way tegaysaa ha tahriibina walaal. kadib arrintii way ku fashilantay dhallinyartan dalka joogta ee taariibi jirtay wuxuu ilaahay u soo diray nin indha yara oo u soo sameeyey fitista fitistaasaa u camala qiyaasiyan marka la qiyaaso 10,000 oo dhallinyara ayaa ku howlan amba ku camal ayaa camal ka dhigta tagaasida xaasas ka masaarifeeya caruura ka masaarifeeya reera ka masaarifeeya. marka la yidhaahdo maanta kontroolka bari iyo kontroolka galbeed ma dhaafi karaysid macnaheedu wuxuu noqonayaa wasiir waxaad leedahay shaqaysanine matuug baa noqonaa baangayaal baanu qaadanaa dadkaanu baadhanaa. diba uu go'aankaasi dhaqan galo talaabo nooceeya qaadi doonta go'aankaas annagu marnaba raalli kama nihin mana ogolin mana dhaqan gelayo. waxaan kaloo sheegaynaa in dhammaan tagaasida caasimadda ka hawlgashaa ay mudaharaad samayn doonaan caasimadda amnigeedana wixii ku yimaada mudane wasiir digreetaas ka soo qoratay adaa ka mas-uula dabeecad afrikaana baa jirto marka afrika la joogo mas-uul xil qaran hayaa cid kalama tashado halka caalamka qawaaniinta caalamku dhigayaan marka wax la kordhinayaan ba cashuur la kordhinayaan ba go'aan la soo saarayo cidday khuseysa lagala hadlo cidna lamay soo ogeysiin cidna noomay sheegin haddaan albaabka wasiirka garaacnana haddee doonaanna lagama furayaba. horta gawaadida dhan shilalku way ku wada badan yihiin weliba wuxuu mas-uuliyad darro iyo xirfad darro waa wareegtidiisa ku qornayd xirfad darro xagga darawiilinta tagaasida ah. horta boqolkiiba waxaa la odhan karaa 70 waa dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo weliba xaaslayaala oo xirfad dheer u la darawalnimada waa laga yaabaa inay in yari ku jirto
انت هاسين الدولة دي ده مسؤولية ده كفتي أو واحد هايد هنا يكو كلا شانديان ليسنسيين ليسن كم حال قط رجله معناه يقول حويان واد وضن كرتا جاري جاسي واحد نتي كرتا مالك استا أو ده وار رخصة وضشده بابور تويان الله رخصي يدا رخصة دي لسيه أيه جاري الله عصورة ده أنا لقى قاضي لبوق لوجوي أو جاري سلا عشورة حتى أنا يلا مسؤولين متهين غيب كم ده بلشدي أول ما قايف تيجوا مهم سنة دلير تاين لا هذا مسؤولين متهين أما بحكرتان اللي يدكم أمين يكره جاريجن وأنا ما جاريجا تيير جاريجا هادو تيير يدولا ده محيو فصحدي أيقو فصحدي ذلك أيقو ده كوسو قال سادو جاريجو بلا تيير هاي جاريجا أنا وش سنة مك كوش غيسني هدي على واحد لقى مصروفة أنت أص أو كنا قيس بالكل رفا طبعا كن كل رفا تايمس تن قيس كستابو يا دكتور رفتو واحد نقنا يا ما بقول كنا قيس أنت هسوق إسمان عمل ترى يا أفر إيش توا الشقة تجينا ولي بقى نكش كيسنا هاي إن أي شركة لها قاركود أي كوك اللي فين دولة ده إن أي ترى هذا ذكرت الناحد أو يعني نبي حنا إن أي ضدك أورونا إن قادين هذه وش كلام نكش يا جنو قف كاستا جيري بعد عايز وأنا عرنا قبل يو حنقول تجنا يباشي جرمديان تجنا واحد هذا عروس وأنا كوك غيب قادنا هؤلاء كلا دع وأنا كوك تدبي تدبي مجاله أصول شقة تجا حافظوا جيه وش عليه قبلي بور ما دول كايهين مركا سادنا لورنا يا وحويان هكوش غايسنا أمم ويا كرتان مركا وحكوش قبل قبليني يا تولدوا هرمارين تكو هذا درستي وسارد ده هرمارين تبيع وسارد ده هرم كان يوم كشال صار ساروها وسير كا وسارد ده هرمارين تجديد كا يجديد كا هرمارين تو على شعملان ويا تدو حن هاي أقوي هنا نقصيرة أنا يوم كوا حن مركي قدم بيسان ود إنت عندك سيا ودي إنت عايز شهادة دياري أو دبلوم أيان ديار مركي قدم بيسان حن ديارني إن حري وري حري محمد كوا صار أيان نشورناليسم كوا ديارني كودي إنت عن تجي عن قاتي عن ملوش شقة تجي أيام مركي ويقدر ما ذي فيل كي كونتراجي وري أيان عايز تكسي كي سواق بصدقه een waxad kamid tahay macmiisha tagaasida isticmaasha waana dugta ay degreetada ay wasaaradu soo saartay idinku ki macmiil ahaan dhibaato noocay idinku keenaysa bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu salaam ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam ama baadi arinkan lagu soo rogay adeegan taxiilayaasha ee fitista loo yaqaan waa arin hadaan ku hadlay afka dadweynaha macmiisha tagaasida raacda waa arin aad iyo aad u qaldan sida darteed waxa weeye nimankan taxiilayaasha ama fitislayaashi adeeg badan bay qabtaan مروا أمبلاس مروا أديك شوبين كدت كوا أديكي أديكو قبلة تشوغا أياد نين كوا معامل هلا سؤال لسه أيضا سلام هذا لقى يا بين أفرتيها بين ما فولتي سيدك دقايق كوا كني هذوق أفكار حنم صدو سيدك دقايق كوا كني ماشي دون تبع تشوكت لا مركون بعد قراءة سا إنت هلا مركون بعد كاحكت سيدر تد وحلو بهاي إن هول إن سك هلا لو هذاك صدو بحب العشر أيوة كلا إن لقى هذا لكن لا هذا ينق وكلا سعرنا قبلة ذا وشيء أدي هذا مناسب هن حرير محمد كوسار ستار تي في هرقيسة.